burburkii dawladdi dhexe ee dalka da yar badan oo Soomaaliyeed ma aanay helin fursado waxbarasho oo lacag laana marka laga reebo arday fara ku tirisa oo maamulada dalka oo gacan ka helaya xarumaha waxbarashada hay'adaha Soomaaliya ka taageera waxbarashada iyo qaar ka mid ah dawladaha Soomaaliya ka taageera waxbarashada ay siiyeen deeqo waxbarasho taas oo ka dhigan in ka yar boqolkiiba hal fursadaha waxbarasho ee ay heleen ardayda Soomaaliyeed hase yeeshee waxbarashada dhalinta Soomaaliyeed burburkii kadib waxaa tuurta u rutay waalidiinta dhalay ardayda kuwaas oo u badan haween subax kasta suuqa u jirmaada guda si ay u dabaraan waxbarashada iyo nolol maalmeedka ubadkooda inkastoo ay jiraan waalidiin awoodi kari waayay inay fiiga ka bixiyaan waxbarashada caruurtooda waxaana taasi ay sababtay in da'yar badan ay ka haraan waxbarashada sida iskuulaadka iyo jaamacadaha haddaba wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland Cabdullaahi Xasan Rooble oo khamiistii shalay la hadlayay boqolaal arday oo wax ka barta iskuulada Furqaan iyo Alnuur ee degmada Baran ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya jaamacadda umadda farciida Puntland ee degmada Baran ay lacag la'aan wax kaga baran doonaan ardayda dhammaysa dugsiyada sare ee Puntland iyo guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya dadka waxaan qiyaasayaa ugu nasiibka badan ba maanta ka mid tihiin in gurigiini jaamacad laydinku keeno waa maxay jaamacaddaasi waa mid lacag la'aan ah ku talagal waalidiintii waxay soo bartay ee inamada yaryar maanta waxbaraya ee ama sanad ama laba u dhiman yahay waxaan u ballan qaadaynaa dadkii u qalma meeshan in ay noqdaan mid maanta ka bacdi aan lacag bixinin mid kaf xorooba carcunugaagii waxaa laga rabaa lacag jaamacadeed baa laga rabaa marka bishaaradaasina waxay ahaanaysaa in jaamacaddiina laydin keenay mid lacag la'aana la laydin keenay si arrintaa loo helaana ma sahlana haddii aanu wasaaradda waxbarashada nahay macnaheedu ma aha inaanu keliya jaamacadda ku daynayna inta xamar ka imanaysa keliya waxaanu diyaar idinku nahay inaguna inaanu idin caawino iskuulladii hoose idinka saarno kuwii sare idinka saarno waxbarashadiina tayadeeda kor u qaadno jaamacadda idin geyno jaamacaddana idinku kaalmayno wixii awooddeenna oo aydaa noqonin dad lagaga tegay meesha laakiin wax walba wixii aanu idiin samayn karno oo dhan idiin sameeya waxaan aad idinku mahadnaqaynaa idinkuna guubaabinaynaa marka hore waxaan idinku maqanaynaa inaad soo gaadheen halkan marka labaadna waxaan idinku guubaabinaynaa inaad isku daydaan inaad noqotaan dalkan iyo dadkan dadka wax u faa'iideeya aqoontana ka faa'iideysta guddoomiyaha jaamacadda ummadda Soomaaliyeed Professor Maxamed Axmed Jimcaale oo isna la hadlay ardaydan inay ka jaamacad ahaan faraca degmada Baran ee jaamacadda ummadda ay ka hirgelin doonaan kulliyadaha jaamacadda oo dhammaystiran si ardayda Soomaaliyeed ay u helaan kulliyadaha waxbarasho ee ay u baahan yihiin waxaan rabaa maanta inaan halkan idinkaga bishaareeyo in laga bilaabo berrito jaamacadda ummadda maanta gelinkeeda dambe jaamacadda ummaddu inay xarun ku leedahay magaalada Baran waxaan rabnaa inay noqoto xarunta ugu weyn ee jaamacadda ummadda markii laga soo tago xarunteeda dhexe ee Muqdisho laga soo tago xarunta ugu weyn inay noqoto ayaanu ka shaqeynaynaa haddii aan la yiraahdo wax waliba markay bilowga yihiin haddii adigu markaad 10 sano ka hor ilmo yaraad ahaydeen waxaa laga yaabaa ragina dhaadheer 10 sano ka hor in la idin keenay meeshan adiga oo yaryar in la idin keenay laakiin maanta waa kaasa halkaas dhir la eegtiin marka waxaa laga yaabaa inay meel hoose ka bilaabato laakiin qorshuhu waxa weeye in kulliyadaha dalka oo u baahan yahay khaasatan kulliyadaha culuntooda looga baahan yahay deegaankan iyo dowlad goboleedka dowladda Puntland iyo dalka intiisa kalaba inaad halkan keeni doontaan oo adinka oo canjeerada la cunayo hooyadiina gurigeena canjeerada soo cunaya inaad u lugeyn doontaan ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidaa ayaana qorshe iyo ku talagalka u yahay Xasan Ismaaciil Adan Xasan Dhigeer TV ga yidhaahdo dowladda Puntland Baran